taasina ay cadeynayso in diinta islaamka marna aysan qabin in gabadha soomaaliyeed la gudo in lagu soo daro constitutionka kaasoo faa'iido weyn u keeni doono gabdhaha soomaaliyeed oo berri si ay nolol fiican ugu noolaadaan iyadoo la rabo markaasna ciqaabtooda in la raacsiiyo qof alla gabadha qofka ku xadgudbo in gabadhaas uu gudo.